assalaamu calaykum daawadayaal meel kastoo aad joogtiinba waan idin salaamay koritaankii dheeho waxay sheekadii ku bilowday anigu waxa aan dhashay gugii isniinaad oo afar gu' ka dambeeyey gugii caanka ahaa ee arbac kombaaley iyo khamiiskalahaad gugaas khamiiskalahaadki waxa uu ahaa gu' ay dad iyo duunyaba wada gablameen oo haraad iyo gaajo ay dadkii u le'deen duunyadiina cows iyo caliinla'aan u gabraarteen dheeho oo warkeeda sii wadata ayaa tiri iyada oo waayahaas dhibka badan lagu jiro xilliguna uu kala dambeed yahay oo la filanaayo aminkii ama wakhtigii oo roobku di'i jiray geeduhuna ay soo wada fiixeen dheeho waxay carabka ku dhufatay geedaha roobdareenka leh ee durbaba soo cagaariyey sida huyunka raydabka qalaanqalka quraca shilanka ontarka dhumayga deelaalka iyo dhammaanba geedaha soo cagaarta aminka uu roobku soo dhow yahay sidoo kale diiranku wuxuu habeenkii bilaabaa foori dhibidkuna wuxuu bilaabaa dhiidhiida iyo dhalowdhalowda gugaca ama onkotka meelaha fogfog ka labaqarxaya jugta ka soo yeraysa marka ay maqlaan ayay dadka qaar ka yidhaahdaan gaala jabtay ku dhac runtase sidaas maaha ee waxay ku dhacaysaa ciidamo tiro badan oo shayaadiin ah sida qur-aankuba lagu sheegay aminkaas aan kuu sheegaayo ee roobfilashada lagu jiro ayaa waxaa isla baxsaday oo masaafo isla aaday hooyaday dhuubo dhiblaabe iyo aabbahay dhaqana kediya kobanaar waxayna ku guulaysteen in ay issoo mehersadaan amaba ay issoo nikaaxsadaan goobtii uu ku noolaa shiikii isku meheriyey oo jiidaal dheer loo galay markii ay, ten, ay soomaren, soo laabteen ayay soo mareen dhulkan aan maanta ku socdaalayno oo xilligaas ahaa midka halis iyo hoog badan midkan aan hadda dhex marayno sababta oo ah baahalaha ku cunaayo waxaa ka darnaa aadana ku dilaayo colaadduna waxay ahayd mid ka mid ah nolosha dadka oo qofba qofta ay ka xoog weyn tahay ayay reebaysay sidoo kale qolaba qolada ay ka tabaroon tahay ayay xoolaha kadhiciysay nolosha dadkaas waxaa lagu jaangooye isnecbaysi iyo iscadaawaysi maxaa yeelay wax aan sabab lahayn ayaa laysku leynaayay haddii la aqoonsaday heybta aad ku abtirsatana malagaaga ayaa galay oo waxaaba dhicaysay in dhegta dhiigga lagu daro sidaase awgeed waalidkii iyaga oo soo gurya naqanaya dhowr habeenna jidyaal soo ahaa ayaa waxaa helay aar libaax oo keligii socod ah baahi daranna ay hayso iyaga oo markaas ku dheelmanayay caddaan aleela ah waa dhul habeen iska daaye aan dharaar cad xitaa lagu socdaali karin waa dhul aad ku arkaysa waraabe maalin caddii qaraabanaaya sida caadada ahna waraabuhu maalin caad ma qaraabto dhulkaanse waa meel la yidhaahdo caadiyoon oo waraabe iyo libaax dadqaad ah looga guuray halkaas ayuuna aabbahay dhaqna kadiya kobonaar ku dhintay aabbahay libaaxii ayuu hanaqa ama dhuunta middoka geliyey isagana libaaxii ayaa madaxa iyo qoortaba isku jebiyey labadoodiina halkaas ayay ku wada dhinteen oo waa isku ruux baxeen markaas ka dib hooyaday oo barkaagsan ayaa inta meeshii ka kudday ama ka carartay oo naxdintii la hardaftay ayaa heshay geed labay ah oo aad u dheer markaas ayaynu orod ku fuushay iyada oo geedka fiintiisa sare dusha ka fuushay hooyaday halkaas ayay uga badbaadday baahaladii weerarka ahaa kuwaas oo cargaaggii ama kayladii aabbahae ka bixaysay iyo libaaxii soo dheg raacay hooyaday iyada oo afar caanamaal geedkii weli dul saaran ayaa subaxdii labaad waxaa dhabaha soo maray niman socdaal ah oo ka daba yimid una socda halkii ay waalidkay u socdeen sidaas ayaynu hooyaday ku soo badbaadiyeen iyada oo geedkii dheeraa ee lebiga ahaa weli kor saaran kaas oo aan ka fogeyn goobtii aabbahay lagu cunay dheeho oo weli sheekadii dhaashana u wadda ayaa tidhi nimankii socotada ahaa ee hooyaday soo badbaadiyey ma aysan arkin lafihii iyo jirkii aabbahay goobtiina waxay ugu tageen raq iyo uus isku dhex daadsan dad iyo duunyana waxa ay tahay aan la kala garanayn waxaas ayay goobtii ku arkeen waxayna ku dhiiran kari waayeen in ay isku uruuriyaan oo ay xabaal iskugu geeyaan waxaase caddayn u noqotay oo ay goobtii ka soo qaadeen qalabkii uu aabbahay ku hubaysnaa oo jaad walba lahaa sida waran midishana naba ah dhoolgaad ama misaar gaashaan iyo ul harieri ah oo uu sitay qalabrageedkii oo aabbahay kula dagaalamay baahlada iyo hooyaday ayaa ciddaynii loo keenay reerkii uu aabbahay ka dhashana sidaas ayay ku qanceen kuna quus qaateen beelaha haddii uu ninka mid ah beel kala dilo waa laysku garab iyo gacal beeli jiray geeriduna waxay ahaan jirtay mid si joogto ah laysugu bo'o balse haddii uu qof libaax cuno waa laga hari jiray iyada oo aan cidna loo qabsan waxaase dhici jirtay in ragga la dhashay ninkaas ay ugaarsadaan libaaxii dhacdooyinka qaabkan ahna waxay ka mid ahaayeen habdhaqanka laiska dhaxlo ee soo jireenka ah markii la soo geedigeliyey hooyadee oo harag iyo laf noqotay geeridii foosha xumeed ee ninkeeda haleeshay iyo cabsidii naxdinta badnayd ee ay lasoo kulantay darteed ayaa waxaa ku dhacay miidaangadoon iyo isla hadlid maskax furan ah waayuhu waxay isrogrogaanba hooyadee waxay la dhul dhacday heystimo iyo walac wuxuuna ilaahay qadaray in aan caloosha hooyaday dilanku ahaado muddo dheer oo amminkii ama wakhtigii la igu tala galay aanan ahayn halkaasna shaki badan ayaa ka dhashay oo nuxnux hoose iyo cuqdad baa kala gashay labadii reerood ee aan ka dhashay intii aan uurka hooyaday dilan ku soo ahaa ayaa colaad dhex martay labadii reer ee xididka ahaa ee aan ka dhashay reer geedda xaabweyne oo ahaa tolweynaha uu ka dhashay firka aabbahey ayaa waxay afarninka dileen reer ciqwaaqe caanamaal oo iyaguna ahaa reerka ay hooyaday ka soo jeeddo waxayna islamarkiiba qaadeen weerar aargoose ahaa waxayna si deg dega u direen laba col oo usoo aarguda labadii ciidan ee guluf colaadeedka qaaday gacan mirnaan kuma aysan soo laabanay waxay soo dileen siddeed nin oo warmoog ah oo loogu aaraayay afartii nin oo ay dileen reer aabbahey kuwaas oo geed hoostiisa shax isaga ciyaaraayay una dhashay beesha reer geedda xaab weyne labada col ee iskumarka soo duulay col ka mid ah ayaa waxay dileen ugaaskii reerka geedda xaab weyne habdhaqanka colaadda beelaha dhex taalana waxaa ka reeb banaa in la dilo toddoba binamageedo oo ay ka mid yihiin inta taagta daran ama aan dagaal ka qayb gelin oo kala ah kow marasta maatada caruur iyo dumar labo waayeelka ciroolaha ah saddex duubabka ama dhaqanka nabadoonka iyo wixii lamid ah afar shiikyada culummada iyo macalimiinta diinta shan martida socotada ah lix diiqsiga gacanta furan toddobo afmaalka ama gabyaaga iyada oo ay xeerkaas beeluhu ku dhaqmaan iskuna tix geliyaan ayaa jiinow rabeeye oo ah beesha ciqwaaq ee afarta laga dilay ay laba ka mid ah ahaayeen laba isaga la dhalatay ninkaas ayaa cil dartiis xeerkii jiray uga xadgudbay islamarkaana soo dilay ugaaskii beeshaas intaasna uguma aysan simine waxay isaga iyo raggii la socday soo dhaceen wixii geel iyo hanti ahaa oo ay reerkaasi lahaayeen maalintaas wixii ka dambeeyey labadii jufo ee walaalaha ahaa waxay isku qaadeen cadowtooyo colaadaysan wayna kala guureen ilaa geeridii ay ka gaartay boqolaal rag ah oo intooda badan dulmi loo dilay iyo waa reer hebel mar haddii ay colaaddii sii fidday oo ay arrintii faraha ka baxday si loo xaliyana la garan waaye waxay dani dhaafi weydey in lays bartilmaamaysado oo raadka layska goobo lana samaysta soodimo kala soocan oo reeraha ay ku kala xasilaan qolo welibana wixii soodintooda usoo gudba oo dad iyo duunyaba ah iyagaa iska leh mana jirin cid ka daba imaan kartay oo xeerka colaadda ayaa sidaas ahaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa oday reeraha colaaddu dhex taala ka mid ahaa waxaa ka soo baadiyooday hal geela oo riman oo uu aad u jeclaa odaygii hashii ayuu soo raadiyey in badan markii uu hashii soo daba joogana kana soo gudubtay soodintii la kala dhigtay ee reedka lagu kala gooban jiray ayuu inta soodintii istaagay oo sii daymooday reedkii hasha oo hortiisa siyaal waxa uu yidhi hadal sooyaalku u Hada -so galay kaas oo ahaa hashaan allow yaahi hiidhaa markay halkaan maraysay erayadaas waxay muujinayaan kagaharid iyo caalwaa uu hashiisii kaga haraayo maxaa yeelay hiihdu waa hab geela lagula hadlo marka la doonaayo in la waabiyo laguna ogeysiiyo inuu qalad ku socdo haddaba colaadda labada reerood ee aan kaaga sheekaynayo waxa ay e gaartay kalago' cadaawaysan iyo heer dakana leh oo aan waxba laysula harin dheeho oo ay indheheedu ilinta e oo -so ka tifqayso ayaa waxa ay si hoose u tidhi intaas oo sano oo aan uurka hooyaday dilanka kusoo ahaa waxaa loo qaatay in ay hooyaday siddo uur aan aabba lahayn oo ah garac ama wacal dadkii hooyaday reeraheeda ahaa qaarkood waxay ku qanceen in arrintaani ay tahay qadar eebbe uur jiifkuna uu jiro wakhti dheerna uu ku noolaan karo ilmaha yar haddii uu eebbe amro qaarna waxay istuseen markii geeridii aabbahay lasoo sheegay in dhawr gu laga joogo intaas oo sano in ilma dilan ah ay calool ku dhex noolaan karaanna way rumayse waayen waxayna isla dhex qaadeen in ay hooyaday caloosha wicil ku sidato markii aan ifka imid ayay hooyaday umul raactay ama geeriyootay anigana waxaa markaa goobtii iga soo qaaday abootaday rooba ratiwaal rarane oo waxay dhabarka u soo ridatay in ay i barbaariso dadkii tirada badnaa oo ay dhashana waxay ku sandullaysay inay aniga i gacan qabtaan ama idalkood habaar u labalabayn doonto dhammaan intii aniga hooyaday la dhalatay rag iyo dumarba waxay ii haysteen inaan ahay ilmo soo seexis ah oo aan aabba lahayn mar waxaa dhacday in wiilal abtiyaashay ah oo aad u kibir badnaa ay tala isla gorfeeyeen iyaga oo ku doodayay in ay asaakood la kaftam waayeen oo markii ay hadal yidhaahdaanba lagu dhahaayo ma idinkaaba hadli kara walaashiin ayaaba wucelhashaye sidaas darteed waxay go'aan ku gaareen in habeen habeennada ka mid ah markii ay abootoroobo seexato inay ibreeyaan oo ay waraabaha dibadda ii dhigaan ka dibna ay saan tirtaan marka uu waagu baryana ay dhinacooda ka galaan baadigoobka loogu jiro raadinteeda iyo wixii aniga i -wixi dilay balse alladilaad dhintee waan ka fakaday dabankii la ii qoolayey otaydu ma aysan gelin eebbana waa iga badbaadiyey abootaday roobaratiwaal rarne oo ahayd qof aad iyo aad u dhiifooneed ama fayjigneed ayaa dareentay dabinna aniga la ii maleegaayo iyo shirqool ay wiilasheedu igu dili rabeen maadaama wiilashan shar wadayaasha ah oo iyadoo ay dhashay ogeed dhibaatada ay dadku ku haayaan iyo sida ay aniga ii nicib yihiin ayaa waxay u dhigtay shax layaab leh oo ay aniga nafteeda ku badbaadinaysay balse waxaa dhacday in ay samaysay dhambashii ama saligii aan ku seexan jiray ee kaabiga lahayd ayay degab weyn ama geed weyn oo tiir ah u dhex gelisay kuna deddey ama ku dabooshay si ay ugu maleeyaan in aan anigu meesha ku dhex jiro ugu dambayntii abootaday roobo markii ay intaas samaysay waxay i dhex gaysay waab ay iyadu seexan jirtay dhab jeexa ama gogolna waa igu huujisay سقدي ده مركي لجاري أيه وده يمارين ويلشي أو ورمله صار جو عن صدين إنه أني إدلان وحاء مري كي القاد دبلاء أو أها كي أودا ذوينا سد حذويل إيه أني جا ده كواس أو أها كوا أني جا شتي لنا وضع الشيء هو يدي وحدين عبيح وجب يجنا طول ما أو كلوك دمبي وحدين عكلا إيه مدي كصا أبارنا كوا جيد أو أرين كان دلتان كأحقوق <applause> عن صدين بس هذا الحمد لله هيد بصدق أو كده حليدي وده udhibaysana isagu dabaadis ayuu ahaa ama arrinkan kama qunnayn oo gadaal ayuu soo socday giilqaad dhiblaabe oo u dhararsanaa in uu idilo ciilna carcar la ahaa ayaa warankii intuu labada gacan ku qabsaday oo sacbada ka buuxsaday intii xooggiisa ah ku dhiftay degabkii weynaa ee dhambasha ku dhex jiray eebbehey isagaan daacad moogeyni wixii dulun ahna kaalmaynin ushii waranka ahayd oo xooggiisa xisaab la'aan kula dhuftay degabkii ku hoos jiray ayaa inta uu la sibxaday waxaa dib ugu soo laabtay jinfadii ama qaybtii dambe ee waranka oo halbowlaha ka gashay dhinaca kalena dhuuntiisa uga baxday horaa waxaa lou yidhi god sireed haqodin haddaad qodana ha dheereen ku dhici doontidaaba ma ogide kobageed dhiblaawe oo naxay arkana ninkan oo waran ka taagan yahay ayaa warankii uu haystay si cabsi leh ugusoo kilkilay ama ugusoo tuuray ninkii meesha taagnaa markaas ayuu kalxinta ka geliyey dhulmadaara dhiblaawe dhinaca kalena dadabdadab uga baxshay maadaama uu naxay warankana hortiisa usoo shalwiyey kobogeed waxa uu ahaa igaar xoogweyne ah markiisa horena xoog u dhashay goobtiina waxaa ku ruux baxay laba wiil oo ay dhashay abootaday rooba ratiwaal rarane ilaahay ninkuu ceymi rabo cid uma soo tuugo ninkuu cihib iyo saanjar rabana ciidan uma doonto waxaa kale oo la yidhi balaayo ninkii bilaabay dib uga soo butacdaa waa kii laashindhoof xasan uboy gebliyshinbirta ku yidhi balaayou ka helaa bun ciro diiday wiilkii boobee sidaas oo kale qofkii u bareera in uu qoorta u dheereeyo qof bilaa dembi ah oo aan waxba ka galabsan dhibka isagu ayuu ku dabamarayaa haddaba cid kasta oo gardarro iyo maagitaan badan dhacdadan ayaa waano iyo wax kuqaadasho ugu filan goobtii waxaa ka dhashay ba'yaysi halkii wax yar ka hor la faraxsanaa waxaa yimid mugdi iyo geeri waabtii abootaday ku jirtay iyo aqalkii dugaalka weynaa ardaagii wareegsanaa iyo qaarkii yaraa ee dhacantu saarneed ee abootadey waxaa gees walba ka soo fuulay guumeysye saddex ah oo aan la garanayn cidda u waxyootay waxaa gurigii ku kor haaday gariir madoobe habeen madow oo hawada sarehee haabaya waxaana afartii jiha ka wada kayliyey eriguul oo ka mid ah haadda sidoo kale waxaa guriga iridiis soo dhoobtay jawiil garabey oo asna haadda ka mid ah waxaa mar keliya kayladhaan isku wada jiibiyey xiitxiitadii iyo dhebadkii gooftii salaxyada ahayd beerihii yaambadu ku dambaysay geedihii yacayga ahaa ee guriga reedihiis ku yiilay ee xaajigudashada maalmeed meelashada ama qubayska lagula gamba jiray dhammaantood waxaa fuulay daruuro mugdi ah oo aan isha farta lala helin shayaadiintii arrinta tallabixinteeda lahaa ayaa geesaha jooga iyaga oo goosdambeedka kaqoslaaya jinniyadii waaweynaa ee soomaalida dhibi jiray ayaa soo joogsaday waa salool iyo sanuun iyo faqaburaalee iyo weliba boqorkii jinniga ee aad taqaaniin cirfiid cirfiidku weligiisba wuxuu u soo neefsi doontaa goobaha lagu habaarramo iyo meelaha ay dadku isku hayfaan wuxuu u dhig raaricinayaa ba'ayaysiga iyo baroorta kabaxaysa deriska hurdada ka soo kaagacay cirfiidku waxa uu sugayaa habaarka meesha ka baxaya iyo cidda uu haleelayo si uu jaal waaliyadeed ula noqdo una dhaansado il insi meesha e ay gasho ayay iljinne ka daba gashaaye cirfiid waxa uu sugayaa inta habaarku uu ka haleelayo halka wiil ee u soo haray aboota roobo waa kobageede dheeho oo sheekadii ay wadday weli ku tarax tagsan ayaa waxay indhaha ka qaadday dhaashane oo uu cunaha go'an yahay candhuuf ingaganna dib u sii laqaaya isagoo dhuunyeerinaya oo nyuqdeeda lasii maqlaaya dhaashane waa ningobeed aan u dul qaadan karin rag uu ekaha dumarka dhibaatada gaarsiiya waa geed dhasiiq ah oo haddii uu arko gardarro aan u adkaysan karin hadda ka hor iyada oo goob cawiys la joogo ayaa waxaa goobtii yimid wii la yidhaahdo ceejiye oo inta uu kibir ka gaahay ninka uu ka dareemo in uu ka tabar yar yahay ceejo nab ku siiya dhaashana oo ninkaas maqalkiisa horay u qabay ayaa arkay ninkii oo goobta soo gelaya dadkiina ay cabsi darteed u leeyihiin arwaac ceejiye ka sakada goobtaa soo galee dhaashane oo ay caradiisu xadka dhaaftay ayaa isaga oo aan waxba weydiyin ceejiye indhaha birtooda ugu dhuftay baahla dharbaxsho ah ceejiyana waa indhamadoobaaday oo madax wareer ayaa galay hase yeeshee markii uu soo naaxay ayuu dagaal u helheshay waase la kala qabtay intii aysan wax kala isgaarsiin markii gartoodii la galay ayuu ceejiye ku dooday war ninkan ismaba naqaanee weyddiiya muxuu ugu dilay ilaan aniga weligeyba ma aanan arkini raggii u kala garqaadaayay ayaa dhaashan u soo jeestay kuna yihi war heedha bal noo sheeg ninkan waxa aad ku dishay oo uu kaa haleeyey dhaashana oo inuu cid wax ka haleeyey isu haysan ayaa ku war celiyey ninkan deegaanka ayaa ka sheegtay aniga iyo isagana dakana nagama dhexayso ee keliya kibirka ayaan ka dilay dhaashana waa ninkaas ee geesnimadiisu bareerka tahaye dheeho waxa ay dareentay in uu hawada ka baxay ciil daraadiisna waxayba aragtay isaga oo midyidii haalikatada ahayd ee uu sitay horey u soo wareejiyey gacantiisana ku ligligaaya dheeho oo xanaaqiisa ama heerkulkiisa dejinaysa ayaa inta ay bogga gacanta ka saartay ugu laab qabuujisay hadalkooban kuna tiri walaal ow isdeji dhibka la isoo marsiiyey kow ma joogo oo dhacdadu waa ay dheer tahay balse waxaad ku raali ahaataa in aan maanta garabkaaga taaganahay aniga oo aan wax badan kaa xoog yarayn marka saan hiirho gadaal looma raacee ee bal sheekadan iga dhuux inta aan nuxurkeeda kaaga dhammaynayo dhaashani dhulka ayuu u soo dhowaaday waana qaboubay maxaa yeelay waxaa ku filnaatay gacanta ee dheeho bogga ka saartay iyo gacaldheehashada muuqa iyo quruxda leh ee indheheeda laga dareemayo dheeho halkaas ugama aysan harin ee intay aysan sheekada dhabucdeeda u dhicin ayay gabay afarey ah ku dhaashatay iyada oo leh dhuuxeeda sheekada haddaan hadalkii kuu dhiibay dhib kastoo isoo maray haddaan jooga dhinacaaga maxaa dhirifka sii laba qarxiyey dhaashanuw gacale dheeho waxay dhaashan u sheegtay in waayaha ay soo martay laga soo gudbay meertadii nololeed ee adkeedna ay ka badbaaday sidaas ayaynu ku dejisay oo ugu laabqabuujisay mar kale ayayse uga sii digtay in uusan ka anfariirin dhacdooyinka ama kaagga iyo argagax leh ee ay uga sheekayn doonto waxayna ku tiri waxa aan rabaa in aad wax badan ka ogaatid arrinta keentay in aan waddadan cidlada ah kaligay soo maro dhaashane oo garawsaday in uu meel cidla ah ka carowday ayaa socodkiisii sii labaliixaadiyey isaga oo ku yidhi iiwad sheekada hana iga harin ee soo tallaab dheeray markaas ayaa dheeho dhacdooyinkii u kala dhigdhigtay iyada oo weliba ka daba saan boobaysa daawadeel qaybta afaraad ee sheekada halkaas a inoo joogto barnaamijkan haddii aad ka heshay leegsaar sidoo kalena noo sheergaray